ina dhul bahante maanta aad u noqotiin qoryihii lagu shiday shemayo ka xishooda aad aan la qoonin baa jira aad quureed lama qaato nin maareeya la yiraahdo iyo nin maxay guuleed la yiraahdo intay baarlamaanka hor joogsadeen ayay dulmiga taageereen rejiimka aaway dadkii fee awdal ee maanta garab joogsan lahaa ssc ee baarlamaanka ku jira nin walba waa loo soo yeedhiyaa oo wixii joogayay meesha ay laan taahayeen albaabka lagu wada hadhay waa keligay iyo iyaga unba aan isku soo hadhnay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat ramadaan kariim kulli caam oo antum bikhayr waa maanta waa khamiis bisha ramadaan ay kow tahay saacaddu waa shantii galabnimo waa xilli waqtigii qaafuurkii weeyaan been ilaahay ma ogola mar walba mase waqtigana waa waqti kasii xag jira maantoo dhan aan afxidhnaa waxaan ka hadlayay waxa weeyaan shir jaraa'idkaygana wuxuu ku saabsan yahay inaan maaragtay aan ka hadlo arrinta awdal iyo selal iyo gabiiley ka taagan horta mid waxaan u tacsiyadaynayaa ummadda jamaahiirta ssc laascaanood jihaadka kaga jirta intii ka xijaabatay waxaan leeyahay samir iyo iimaan inta dhaawacantayna ilaahay ha noo booga dhayo inta caafimaad qabtana guulaysta waad guulaysateene geeshka iyagoo guulaystaan leeyahay marka waxa weeyaan taasi waa ssc oon isku dareennahay oon isku qadiyadnahay rejiimkan soomaali ka faquuqsan ee soomaali araggeyga nacay ee calankeyga nacay ee ummaddeeda nacay ee dalkeyga nacay soomaali rejiimkan kansarka ah ilaahay ha naga qabto oo welibana waxaa khashifay oo birbirisa ilaahay nooga soo dhigay ssc inay maaragtay ssc khaatumo hay khashiftay ilaa show hambuleyn beenbeena ayaa lanagu haystay dhowr iyo soddon sano ina 15 daqiiqo laascaanood magaala magaxda madaxda maaragtay ssc ee laascaanood ina 15 daqiiqo dhallinyar hubaysnayn ciidan 30 sano lagu duldhisayay oo loo diiday inay wax bartaan oo loo diiday inay ganacsi noqdaan oo loo diiday inay wax noqdaan yaa in maanta ay 15 daqiiqo gudahood ay kaga bixiyaan ilaahay mahadi weyn ilaa kolka horeba waxa ma ahayn oo been u bal nagu haystay aanu soo noqdo ujeeddada dulucdayda maanta waxay saaran tahay laba mid waxay ku saabsan tahay ugaaskayga qaaligaa ugaas cabdirashiid ugaas hooble ugaas doodi oo haddaan sii wadana ilaa iyo 1920 ugaas oo qarni soo jiray oo taariikh geeskan afrika ku lahaa oo inuu gumaysi yimaado oo warqada laga saxeexo oo lala galo shuruuc dalkan inuuna ku dhalan karin una dhiig ku daadin karin oo maalinta la yidhaahdo cagaha dhulka ka qaadna oo ka qaadayo raggii ka saxeexay ee saylac kaga saxeexay waxaweyaan adal empire ma gedabuursi taariikhdiisii boqortooyadii adal ayay ahayd oo qof taariikhaha waxaweyaan waxa laga soo heli karaa laabrariyada taariikhaha taariikhda ummadda soomaaliyeed diiwaan geliya hadday ingiriiska tahay iyo hadday turkiga tahay labada saameynta inagu leh waa labada iyo laga soo helaya marka waxa weeyaan haddaan ku horeeyo ta ugaaska ilaahay cimrigiisa ha raajo waa bir ramadaan waxaan ugu ducaynayaa cimri dherer iyo cibaado suuban wuxuu sameeyey wax fiican maalintii uu gobolkiisa 3 gobol degoo reerku ama gedabuursi uu dego oo ah jabuuti waqooyi galbeed iyo kililkaba
صدح ذا قبل ودغو وغاس كوغويا ولبنا لغا ساعدي سنه او امد الصوماليه ده دافع دون كجرا قبيدي سي وغاس يدا لغو ديغانا يي سكول ده قرنكا امد الصوماليه لغو ديغي مركا وحويان اينو معناتو ايمان يي هرقلادا كده بورسي مارتي فضلا كشو بقى إنا يراهدان وحبو يسكو هجاجينو مارتي رجيم كانوا يو وحنا جاي هلاني أو بين لورد أو دوبي أما وحن دي إكرين رجل يري هاوشا بين تاع وحاسة لي دي هنا ما مستقبل كاد يلاني سين ليري أو مسكح ده لقاح ده جرات كي عفمات قبا وقرانا يا وحويان وحا كسو سعودا نكا وحا جوغي قران واي وحا سو سعودا ما قرتو هاوشو سيدة أسعطي يدلمي هالك كجيرا أولي من اللي يهي درفيادا أطسيقا أما سامي قيبسيقا هاي كو قيليهيان أيه وغا قيليهيان أيه سوي ديسانيان دالك عدينا ودا لحين داد كمارت سيدة اسكو معمولي كران سيدة وحو وضا يالان كران إنو قيبية قاطو إلا أول قيبية قضاء إيه نغن جرتي باقن كي سوماليهد dese qaybiya wada qaata inay noqoto oo waliba de leeyraado ree awdalo martiba la iniyahay oo gurigiini ba lagu shireeyo dawladda iniga laho qarankan iniga dhise qaranka kolku qofku dhiso mo ka gaajooda mo dulmi ba lagu sameeyaa in lagu haybadeeyo oo sharaftiisa lagu dhowro weeyd marka tii ugaaskan u soo noqday ugaasku si fiican buu yeelay in xamastiisa lagu dul dagaalamo oo maanta in maarta ay boorama dumi lahayd haduu ayaan tii yiraado maya waan galaya oo waan galaya oo ku adkaysto oo kareey mise isku dhacba noqon lahayd isku dhici maanta waan ka badbaadnay marka qorigi dabka oo rajiimkani watay oo maarta awdal ku eegay ugaaskayga oo ku eegay oo garxajis ku eegay maanta wax weeyaan maalin fiican ayuu maarta SSC ama awdal bahante ama maarta khaatuma oo dabki geliyay dadka dabki wax kama u faa'iideeyay isaga wax ku waayay marka hore saano yiri ninkan waa mideeyay wuxuu mideeyay afkaartii kala duwanayd ee RSC ama khatuma ay kala raacsanaayeen ama ay ku kala fikir duwanaayeen inuu isku fikir ka dhigo oo mowqifkoogi mideeyo waxaan leeyahay maalin fiican baahayd waan idku mahadsantiin RSC ama khatuma inaad maanta aad calankii dib isugu soo celiseen gidaarka la taagnaaye adduunka sidee la isku soo celin la fahaysiteen maanta waa gabal dhacay weyn marka waxa weyn ugaaska halka baan kaga baxayaa ugaasku maasan yahay sidii rageeli jiray ilaan waxa weyn waa xilligi dhiiga lagu hagoogay inuu dhiig ku hagoogto ayo maartay waxa weyn saldanada guumka ah wixii laga fiil lahaa iyo fikirkii uu ku dhaqaaqi lahaa go'aanka uu gaari lahaa uu gaaray hanu soo noqdo awdal waxa weeyaan maanta wax iga arisiyay ee anoo sooman inaan soo galo shir jaraa'idka horgalkii in lacag loo soo dhiibo la yiraahdo ciidan awl wax weeyaan waxa lagu qarameen jiray oo ma qarankan ay sheegtaan inuu qoriga la yimaado qofku marka laga dhigay askari haduu boolis yahay iyo haduu ciidan yahayba military yahay maanta anaga bixineyne rag uun halano keeno dhalinyar war ree awdalo dhalinyarta aan jecelahay aan habeen iyo dharaar u taaganaho hadalkayga maqla warxaabadii lagu shidayay walaalahood ragga isku qadiyay yihiin khatuma state iyo SSC ina dulbahante maanta aad u noqotiin qoryihii lagu shidayay sheemayo ka xishooda aad aan la qoonin baa jiray cad quureed lama qaato inta ay jirtay soddon ka sano qaybistii ama xaqi aad u lahaydeen markaad weydeen ina maanta duruuftu marka ay dhibtu timaadana ina inagu ugu horeysiin dheeftu markay jirtana laynaga qadiyo aqliga qaadanaya waakii kuwa ree awdal ee maanta awdal ka hadla een arko een miidiyaha ka dhex arko ee mar walba yiraahdo waa muqaddas Soomaaliland yiraahdo Soomaaliland maxaad ku haysataa Soomaaliland rag baa haysta jil baa haysta hor waxa haysta horgal iyo jili ba haysta oo Soomaalina kala dilay calankiina diiday dalkiina diiday ummadiina diiday aniga waxa weeyaan ninka hor maartay macanga gaca
رجيم كوان حكومالي إلى هذا رجيم أو حكومانا مجري معنق مارتي عنفق إيو قبيل إيو إيو مارتي دادن محمد وإي كجرتو وحويان آنيغا آيانتي ويدي معان ديماتي الله ونحرستي ويدي دي إنان إما دوان قد كرديغا ويدي الدون كان وجعلا محمد عرتقالب أو حل ديبان أها ماشو يسكو عسيلة ما قرن إيه ولالكي صاحبكي الله نحرستي أبيه سكو حنوصاني ووفا صاحي ونا دنتي الله نحرستو أسكي سي وبودي حق بونا وليه دسا نلا أدوبية ديوالكي دوبية نلا أدوبية وين مركا وحويان إنا مانتا ريا أو دل كهدلي كيري وايان أما أي معنتي كوبية سقاشن كي تدكيغ للايي ولبنا السي أما دلبهانتي أما مارتي خاتومو قري يهبو ستا war anaga midiyo iyagoo hurda la gowracay sidii ariga oo ka aamusnay oo laga qaato loo yiri maarte bal waqtiga fiican ba xigi samiraan u qaadanay marka waxaan leeyahay ree awdalo nin la sugeeyo adna ya sugu eelna uma qodna cidna uma qodna eelna uma qodna cidna uma maqna ta maanta awdal haysata haysatas gabiile maalsay haysata goboladeena waxa weyn anaga halka nagu haysata hadda koor saddex jeer ba aniga xildhibaannimada la iga qaaday waxana la iga qaaday waxan eeri oo hadafkaygu aha raabti arurta in ka yar lagu dilay boorama xabadu ku dhacday ana ka hadlay waxay raadeen farxaan oo qof kalood ka hadashid ba ama ma adu iska duubta ma TV-da kala tagtida daar ala soo maayland kam naab maxaad war u siisay de wax weeyaan aniga wax weeyaan cadawgeyga cadawgiis waa saaxiibkay cadaw buu ahaa meesha ay ahayd marka wax weeyaan inaan wareysi siiyo intuu ila soo hadlo aan ka gaabsan waayo damiirkayga ay siiyay marka wax weeyaan ragga ree awdal ee dhalinyarta ah ee halkay iyagu awal ree awdal ama Soomaalida dadka kali qoriga qaateen anagu ree awdal waxay qaateen qalinka war qalinkii maxaad ku heshay qalinkii maxaad ku soo siyaadiseen qalinka ilaa waa inuu qofku bilaadanka wax weyn halayni gumeys baa ku jirtiina waxaanu idhaahdaa dadkayga wax weeyaan waa dibanayaasha mabsuudka way dibayeen waana mabsuud marka wax weeyaan hadalku yuuna ila taraarin waan xanaaqsanahay waxaan ku xanaaqsanahay in maanta SSC amaar dulbahante oo sida xamastoodi iyo dadkoodi banaanka u yaalaan oo soo arkay oo indhahayga soo arkay iyo sida loo galiyo daaraha si loogu dumiyo masaajidda loogu dumiyo leerka loogu dumiyo biyaha loogu dumiyo in maanta ree awdo lagu afgoobaabsado la yiraahdo dalkiina difaac dalkeen difaacna dalkay difaacan ma dalka marka ay deeftu jirtana albaabada laga xidhanayo maartay iyagu isku koobay markuu dibi jirtana iyaga lagu horaysiinayo damir yasha aqli yasha war hurdada ka kaca hurdada ka kaca maanta muqdishana anaga taaba nagu haysata waxa weeyaan nin maareeyo la yiraahdo nin maxay guuleed la yiraahdo intay baarlamaanka hor joogsadeen ayay dulmiga taageereen rejimka away dadkii fee awdal ee maanta garab joogsan lahaa SSC ee baarlamaanka ku jira nin walba waa loo soo yeeriyaa kii inuu le qadiyad liis baa la qortaa aniga saddexda jeer wax la iigu diiday waxaan yidhi garba dadar iyo maaratay buuraha maaratay baki ayaan geynayaa ee gabadha walaashay ay maarti is umul raacayso maarti inaan geeyo maarti dhaqtar aan geeyo ya oo dhaqtarkii lagu dhaleeyay caruurta ilmahayaga hooyadu ay ku dhaleysay inaan geeyo hosta laga qortay waxay u soo saareen markaan u tartamayay senatorka han u tartamayay wax loo soo saaray wax walba oo Soomaaliland aan ku dhaliilay magacaasi anuu ma jecliyo kuma yiraahdo waan ku marka wax weeyaan in la yiraahdo farxaan ninka aad doonaysiin cod ina siisiin uu ini matalo waa ninka waxaa ku hadla ee waxaa ku hadla ee waxa isaaqa naxib war isaaqa ilaahay baa iskaaga garab dhigay
نلاش انت نوله دل عدوك عن الرجين وحويان شار أنا قوي مدورن إلهي بعنا جرب نسكاي جرب دقة شار بعنا قنن شار كان قنن شار إدبل وحش الله استرامه أو إسقدرية أو إسجرب قلا إنا نقنن قفنا قف عدوك مركو يمني قف قوم يسوي يمني سقو حروي مدي سقو حرو دمانيا وحويان نين سنان هذا ديد سرنتي سما قرآن باقري وحويان عنيجا سيدات سنة هاي ستين أو شكاب من نوع عصو ما لا يعني نولمة سيدات السنة نين كليجي يتشرن جفت هو صورنا وبحده كليجي بوهاي من نين كليجيا وحقبان كرا يجونا إمك وحويان وحوك دولة دردن وهبرتيزة مركز سجلنا جباي نكيم مدحوينا هذا ريالة عنكو قفي أذكركي سجلنا جباي صورته كمبا سقو معنجة وقف نج علينا أو مرتي زيرو يا إن ما أنت أودت كيسي س يعروتي سي أودت كيسي أو سيدا أو أمور هذا مرج شو أو حريري هي سأقول لكوا إستغنوا وكذي أحاذو وحويان ما أنت أرتا شرف بتقول هذا هو لقوق ما عايو ما لقوق ما حمنا يو ماشير إنتو جوجي وحويان مال في عباد جارسيسي أنا يقول نكي بروتوكول كوس من يا لندن يانها مركات داير ريال أو يمادو وأنا كوا كله وحبه مسمين جن ما مس من جري من أجمل جري مس الداهر ريال لبتشر ويمدي لندن بروتوكول كيسا كاستمر سيرفيس أنا شقادة إذا أنت كفرس خاطئ بان بروتوكول كيسا مني أول با إجا مرخاتية وزير كي مالية ده وهذا مرخاتية جا ومدحوينها مرخاتية جا إن بروتوكول بروفيشنال أنو سميه هيترو إيربورت أو وحي جوجي أمشى أي لان لان تا هنا الباب كله واضح عليه وكلجي iyaga umba aan isku soo harnay markaas uu awl ku hafta ku kaftamay war markan washington joognayna ragan umba nala joogay markan london joognayna ragan una xagee mareen de hal isweydiyo soo marka waxa weeyaan taasna waa fan waa hadii lagu sheegana waa la sharaadiin lagu sheegayo waa la shaaya anigu halka ina sheego wax garban u leh marka hadalkayga aan ku soo koobe muqdisho tan naga haysatana ssc walaalahayo on taageersanahay on berke kala jirno on qalbiga kala jirno maskaxda kala jirno oo heel iyo hooba aanu garab joogo xabadi oo dhacaysa aan laas aanad u tagay ficil baahid walaalahay inaan muujiyo ilaahayna garab galo way guuleysteen dib dambe ta muqdisho liis la soo qorayo oo la leeyahay kan ma hadli karo baarlamaanka maartay inay ka noqdaan marqaati ugu qofna ragasi sidee u hadleen maareeyo mahdigaasi se iyaga oo dulmi ku jira inay baarlamaanka ka dhaxdlaan iniga oo xaq ku hadlay xaq u joogana inaad ree awdal dadka matalaya aad kalmad oran waydiin sheemayo ma matali kartin dadka ka xishooda aanad daatay dabadood la qabay war siday ragani ay ugu gargarayaan dadkoogii dalkoogii oo gobolkooga gobolkiina oo hadla dhalinyarta awdal joogta ee boorama ee jaamacaynta ee maanta ku hoyanaya ee gurigii ay ka koreen ku soo noqday aan waxba ku hayn dabyaanan laynigu shidan CSCC iyo dulbahante yaanan la isku keen dirin xumaan yaa laynii gelin walaalihii weeyaan isku qadiyad baatiin isku meel baa taagantiin waxaan leeyahay guuleysta guuleysta waa guuleysanayna aya maratay halkankana halka baan ka wadeynaa ha guuleysato ssc ha guuleysto awdal salaamu alaykum aad baan islaamayaa